odayaasha siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolada galbeedka Soomaaliland ayaa maanta mar ay shir jiraayad ku qabteen magaalada Boorama. Waxay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ku eedeeyeen inuu faragelin ku hayo golaha deegaanka degmada Saylac ee xarunta gobolkaasi Seelal, kaasoo dhowaantani xilkii laga qaaday maayarkii hore ee magaalada Saylac Xuseen Iidla Barqadle, halka maayar cusub loo doortay Sacad Daahir Ciye. Odayaashan ayaa fariin u diray madaxweynaha Soomaaliland iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka warramayna waxay yidhaahdeen: dee dhagaxumaynta iyo siyaasad xumada iyo sharci jebinta, dee horta waxaan ogolaan karayna maaha sida anigu aan isleeyahay. Waxa weeyaan qarannimada Soomaaliland waxay ku dhisan tahay sharciyad, wax la yidhaahdo ama dastuuri, wax kastaaba nidaamka shacbi ahaanan ogol lahay. Annagu aan aaminsanahay in la jebiyo qarannimada Soomaaliland ama xisbiga laftiisaba lagu xadgudbo. Marka qarannimada Soomaaliland sharciyada doorashada laga hor yimaado, waxaa dhacaysa in sharciyadii Soomaaliland la jebiyey. Sharcigii faruu ka baxay sida cad, sharcigii waddanka u yaalay faruu ka baxay, jeeb baa lagu shubtay. Sharciga haddii jeebka lagu shubto waa lagu kala tagaa, deetana waxay noqotaa nin iyo itaalkii ayay noqoni. War Saylac layga ma laha, cidan la cid Saylac 1958 aabbahayba maayarnimo halkaa uga sharaxnaa looga doortay 1958 oo Ingiriis joogay waddanka. 82 ilaa 88 walaashay baa maayar ku-xigeenka ahayd Mareen Micad Alaale. Ninka laga Xuseen Iidle meesha ku dhigan ma sheegaya. Ma intaa 58 ilaa intaa markaanu maayarar ka ahayn, where were you being? Xaggaad joogti? Maxaad reer Saylac markaa u ahaan weyd? Marka ad annaga iminka Saylac noo sheeganayso eed leedahay anaa ka degaana, maxaad markaa aad reer Saylac u noqon weyd? Haddaad wax yaroo intaa la yiri wax ina duminaya, beel ahaan buu inoo duminaya, gobol ahaan buu inoo duminaya, wax walba inoo duminaysa, wax inoo dhaama cadaaladdaana. Anuu ma garanayo cadaaladdu waxa weeye, cid walba waa u dan, weliba kuwa kuraasta ku fadhiya u danta. Waayo kan waxba hayn, wax weel maran meel buuxa laguma dhifto, kan waxba hayn maxay ka qaadi? Kaa meesha ku fadhiyay u dantahay cadaaladdu. Anugu de malaha waaban qaldan ahoo umadanihine. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen anagoo ku ixtiraamaya, labada inanba waa inamadaadii way kuu siman yihiin. Haddii xitaa mid ku habboon yahay laba tasho oo kandhe, laakiin hebel ma noqon karo? Hebel unbaa noqon kara? Dee waa darbad qalloocan. Xuseen Iidliyo Sacad Daahir, laba nool maadeere weeye, laba nool meel ku wada nool weeye, laba nool cidma u dhexayni weeye. Ma ahayn in loo kala ololeeyo iyaga, iyaga laftooda in loo kala ololeeyo ma ahayn waxay ahayd Salaame Xuseen baa hayay. Maantana Sacad baa la doortay. Haddii la yidhi in cuqdad laga qaado inuu kursiga iska fadhiisto, ma ayadoo sida Xuseen Iidle u shaqeyn kaga la shaqeeyay iyo Sacad uu la shaqeynayo inuu Xuseen la shaqeeyay, ma ayadoo maantana adun baa jooga birin aanu baa joogi xilkuna waa meerto. Dee waxa weeyaan aniga madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylac, waa madaxweyne ku-xigeenkaygii, waa ina adeerkay. Aniga waxaan leeyahay ha ku mashquulin Saylac iyo laba yeero inoo ilmaadeeradaaye, wax ka weyn ku mashquulo meel kale lagu jeeyay, Hargeysa iyo Burciye lagu jeeyay iyo Badaas lagu jeeyay iyo Kirilka Sanad, sida wax uga doornaa, sida wax u geynaan u bacmistareynaa. Waxaan ku xiiqnayaa inaan ku xiiqin Sacad iyo Xuseen Iidle. Waa nuux kadiya telefishinka caalamiga ee Star magaalada Boorama.